السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او ناكسن قياري ايدي لهان تيبا ملك ستود دافة هدوني دا كتشوكتين وبرمامش جاني عويس كحا قبل وحانا نقصو قادن دونا آلا با هيس آد معان هيس ايدي رالي قليا مركستان وحانا ديارو نهاي إنا نو سوغان تاتعش هيدين ايدين كوها قبترنو كونا سو دوادا هيس نانان ايدين كو دافوري دونا برمامش جايغن وحاويان هيس حدق ليراه دو وحانا قادس فنانت لو ذا تشيلي هاي آمنة عيسى هيس دانا مليها وحاو سمية محمود حسن شنوف لحن كان وحا كل راي معلن كيني وينا عبد الناصر معلن عيديد ميسي كان وحا تومايا محمد حاجي داو شو عنها طبعا We'll be right back.
waxaan filayaa heestii hore daawadayaal inaad ka wada hesheen. Waa hees aad u macaan bay ahayd ama qiiro leh aad saad u jeceshihiin. Qof kastaa wuxuu soconayaa marka qaarkood heestii waxaa jiraysa dad ay qusayso. Waxay soconayaan heestan malahaaday ku qusaysaa. Daawadayaashuna inta badan fanaaniinta waxay ugu hawlan yihiin inay heesaha iyaga ku raali geliyaan. Waayo iyagu ma soo tabin karaan heesaha, laakiin fanaaniinta u soo tabinaya aad iyo aad. Haddana aan idhaahdo bal ka rogo, haddana saar. Dhinaca kale maxaan idu hayaa Faysal Tashi iyo heestiisii Tashigii wuu igu batee. Waxbay tabaysaa naftani. Yaa salaam, daawashaduna waa idinka. Kahan bay talay chita,
waxaan ku dhaafi doonaa heesteenii tashigii uu igu bato waxbay tabaysaa naftani bal barnaamijyadeena dambana way isugu soo noqon doonaa inuu tashigu sii bato inuu jacayladu sii bataan waynu kala bedbedeli doonaa intaana waxaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeenii aad ka daawanayseen shabakadeenna ha qarbeel waxaanan idiin soo wadnaa oon idiin ballan qaadi doonaa anigii injineerkayga weyn ama macalinkayga waxaan idiin ballan qaadi doonaa macalin maaday barnaamijyo kuwan ka sii xiiso badan ama ka sii xalad badan oo riwaayado heeso nasiiba ay jiri doonaan daawadayaal waxaan leeyahay ha naga daalina sidaan idiin jecel lahay kaliya laab idinkuna nagu xidhnaada fi amaanullaah.